السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دوان سلامي مركلة يموقال كلو آدو قروح بضي نوضة إن شاء الله هدو الله إدمو وحيار إنتان إذين شيئي وحان نوضة وحان مهد علينا يا الله سبحانه وتعالى مركلة وادن وحان مهد علينا يا أصحابتي عصو يغصو بيرتاي ولي بس دي حولي وقروح بضي يغصو بيريسا وحاد اللي ميل بوشوكتان أصحابي سودو وادا منانك ومنانكين هسمرتيانينا جالك وا channel كينا وح وناكسن إن شاء الله أيات كفاءة دون تنبين إلا ليرجلين يقصوين يمارك تدو الله يدمو أتكار توحيا بها اللغة هلا وروح البدن سد أبدن هانا مارك تيان مارك تأباهن هاي أيان نوقف سوق بيا إن شاء الله وين كفاءة دون تنبين إلا وحنا ودا لبا قصة لبا قصة مدوح هيك هاد ليسا استغفرت اللي بنت اللغة هلا يعاف ما تكحنون آد وين لغة عاف ما ذي هدي قال لي سمتنا أتكو عاف ما ذي كرتو إن شاء الله من دواتاس قصة اللبات وقصة نتوسن يصير سنانتا إلهي أمر والبلو سجودو لا ركوع إسقى ما رتوح قصة اللي ويديستو لحالك وناكسن يمرها وناكسن أو لقى فائدة كرو لقى نفائدة إن شاء الله يا نوضا سودا وهذا مركز أصحابتي ومهات سنتي من البوتشوكتان إلهي سبحانه وتعالى بشبش يبرواق يفرح يونول هذا لما أنت نسيتو القلب استغفرت السيدة لما أختي وين كده يقروح ده يو ما ركت وحيابها لقى فائدة وقعد كأقروح ده بدن مرة وربع سوقت بنو أما ده كبدن يسوقت بيان أنت صوب بخاطر كبد يسوقت بيان قصوين كقروح ده بدن أو فائدة ده فرح بدن هم بارسن أنت فائدة سن لما أنت هنا واحد جرتين ما ركت قعد وحنون سكري أو كل عي حنون كندلاجة إله سبحانه وتعالى عدو ضونه كقبته عدو كردن الله كعافيو معرفتي كانسر كا ايا قرد عايو نينكاس هدنا وحو عيدين تاجر تاجر اسناعي ايوها آت ايو حولي اوهيستي هداد معرفتي اسلايا دهي ماانتا حانون اي عدر اياكو هايا بل سوحاد لاذا حولها اسكو داوين لهيد بل قصادا نوانها كو نقطو محايا لحولهو الهي هدوس عافمات اسو كينين حولهو مكينان اوهال كانا كو اغاندونا هدان اول انا نوغين ninkaan taajir sinacaayo aha xoolo aad u fara badan ayuu heystay dhaqaatiirta ku ugu wanaagsan haday jarmal tahay iyo haday meel kale tahay oo dhan ayuu u tagay waxa lagu yiri xanuunka jirkaaga uu ku faafay meel laga qaba karana ma joogo waxa ku dhima waqtiye yar noloshaada ayaa la yiri quus ayuu istaagay oo quustay ilaa qof dhan oo nool ee la yiri waxa dhimanaysa maalmo kadib ilaahay subxaana wa tacaala نما أغيسيو أو يعني وامروك يو بقل بحانو سايد أو أذي وإلا لمن يسأو أيا وحا أسلي هذا الوقت ألا هو قروا لمن لكن وقت هابي لأذي ما أغيت وادن بيقى صور لعبتاي ننكا تساقو آد أمروك سرو آد أحانو سنعر نهانتي حانون كيسونا يعني أوتهي حانون آد أتحدي غي ماشي أغدر دمرا أويهي وصانا قضي وحقو صور لعبتاي وادن كو دقنا مركا حوالا بضان نوهيستي waa sir madaba wax rajitaadan lahayn oo dhaqaatiirtii caalamka ugu weynaa aad ka soo waran jiido waxba ka soo weysay waa in aan xoolahayga dhan sadaqaystaa ayuu yiri masajid ayuu tagay imaamki masajid ayuu ugu tagay wuxuu ku yiri waxaan doonayaa in aan sadaqaysto xoolahayga dhamaantooda ayuu yiri saa ogtihiin diin ahaan haddaad adiga wax dhashay ama ilmo aad waalid leedahay xoolahaaga haddaad sadaqaysanayso وحاد كولي هذا لكن لما انتو تما دابا حدا المهاجة تموضة صدق يسكر تدو اذي موضة لهيت نينكا وحو اغادي الشيق وحو اغادي نينكا انو حانون هايو داروف ايا حانون انو كام موغضو وحو حوليس او صدق يسانا يعني دباتو هيساتو محاق قودا ايو يري حانون كاسا يقودا اي لقاتير تا عالم كوانو تاقي وحين نوده هم بسوايا وحقودي من اياب اسخير مركساس او يغيان حولي او صدق يسانا ايو يري sheekhu wuxuu dhaqaatiirtu wax weey dhaqaatiirtu bay ilaahay bay kaaga sawramayaan maalihii ku untay ku galiyay nafta asagu qalqay xanuunka asagu keen haddana qaadi kara ayay akhbaar kaaga keeneen oo ayagu wax og yihiin xilliga dhimanaysa maya ayuu ma oga xilliga dhimanayso aniga di jeedo xanuunkaas ayaa igu dhacay weliba heer sare ayuu ugu gaaray waxaan uga baxay ayuu yiri sadaqada oon la baxo astaqfaarta iyo wuxuu yiri ilaahay oon sujuud maaragta ku ooyo ayaan uga baxay ka faa'iideyso oo yiri xoolahaaga oo dhan
حوض بحن برس صدق يصوح إلهينا بري استغفرتنا اللاسم ننكاسي قوس أيو تاقنا لو مباهنا من حريس دلائك قوس تمرنا وانادي أيو قاتي ويسكا صولابتي صدق أيو بحصدي استغفار يعينو وحمارات إلهي كؤويو أيو بلاوي إنو إله السجودو والله سبحانه وتعالى كؤويو أيو بلاوي maalmo yar kadib 3 beri 4 beri ayuu wuxuu dareemay inuu dareemayo caafimaad inuu wax cuni karaayo awelna waxba inuu cun iska dhaafi xanuun ayuu la joogi lahaa subhanallah ilaahay intii uu haya ka caafiyo intii maaragtay dhimatana la hawna xariisto inta ka caafimaad qabtay allah subhanahu wa ta'ala kuma rido wax ka xanuun badan adduunka laba keenay la xanuunkaas maalmo markuu adkaartii waday sadaqo u baxsanayo ilaahay uu saas عصر يعشهور تاجي هاي وإلهي كؤينا يوحو ضريمي إنه امتدع لكرو إنه فريق كرو إنه ما شاء الله في عيني يوصل ضريمي لقاتير تيو كل لابتي بارتان هلا يوسم يا يويري والوسم يوح عليه النيجاتيف وحد قبته أو عدم دول ماركو ما شاء الله مارك ولا له هيجا حنون كاس وحو كمدي حنون نظا وقوة وين حنون نظا أما أدم برضه وقلنا حد أنت مارك حنون كبدنا أيو كمدي هاي qofto ku dhacana waxa laga aaminaa inay sanoolaanayn ama inay samartay laakiin qofto alla la doonay reesato ama qofti waqti ay u dhimantahay waa ku noolana waana ka reesanaaya en uu ka caafimaaday ma sha Allah fad ayuu ka yiri qisada midas qisada kale anaga dhan wayna sameeyneysa qisadan dhalinyaro hadaa tahay ma aragtay qof weyn qof yar wayna sameeyneysa qisadan waxaan tusinaysaa dhowrsanaanta indhahaaga oo aad dhowrsato oo aad ka dhowrsato xumaanta iyo maaragtay fiirinta inaad ku fiirido wax xun micnaha qofka i dhaxalsiin karto sujuudda iyo cibaadada iyo mar walba oo allah subxaanahu watacaala loo sujuudo la weydiisto wax alla waxaad doonayso waxay ku dhaxalsiin kartaa sida ninkanba ay dhaxalsiiday wax aad u weyn ee aan ku dadaalna insha allah waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo aad u cibaado badan ilaah subxaanahu wa ta'aala caabuda ku nool waliba waqtigaas dhul gaalo dhul fisqi iyo fasahaad kii uu weynuu ka jira ku nool ayaa jiray oo sujuud badan oo rukuuc badan oo ilaahay xilli walba u taagan ilaahay barya oo cibaado badan ayaa jiray wiilkaasi wiil iska faqiir ayuu ahaa haddana saas u cibaadaysto oo ilaahay maaragtay cibaadadiisa uu ku siiyey qanaacatu qalbi oo maasha allah ilaahay uu nimceeyey maalinkii dambe ayuu magaalada ayuu joogay wuxuu soo raacay tareen tareenkaas waxaa soo raacday gabar aad u qurux badan aan muslim ahayn dhalinyarada dhanna ay isleeyihiin talo adiga ama isku feereysaa oo loo kala tartamayo quruxdeeda waxaa ka sii weyn quruxdeeda inay ahayd gabar taajirad ah oo magaalada ku leh shirkada waaweyn ku leh inay ahayd wiilkaani gabadhii saas ay uga jeestay waxay dareentay inay wiilasha dhan soo wada eegay way ogeyday inuu ninka kasii jeesanayo waxay tiri maxaa kugu dhacay maxaad ii eegaynin miyaadan u jeedin quruxdeeda iyo qiimaheeda iyo qaayaha aan leeyahay markaasuu yiri ilaahay ima ogola diinteedna ima ogola inaan ku fiiriyo markaasuu tiri diinteedu waa tee diinteed waa muslim ayuu yiri imana ogola inaan gabar ajnabi ah aan fiiriyo waxay la dhacday wanaagiisa iyo qiimihiisa saasoy tahay gabadhaasi waxay raadinaysay maadaama ay gabar maalqabeena tahay nin nafteeda iyo xoolaheeda ay ku aaminto maadaama ay maalqabeen ay ahayd ninkii ayaa la dhacday waxay qalbiga iska tiray waa ninkaad nafsadaada iyo xoolahaaga weliga u raadinaysay iyadoo warkii la wada ayaa laga degay wiishkii markaasay tiri ayuu yiri macasalaamu mayay tiri warkayga ma dhammaysan waxaan rabaa inaan warkayga dhammaysto ee su-aalaha aan ku weydiin aan kaa dhammaysto bal waxay iga sharax diintaada diintii u sheegay inuu ilaahay annaga maaragtayna amray inaan ammaanada ilaalino inaan masaakiinta xariirino inaan quudino masaakiinta inaan qaraabada xiriiyo xusdhay uu sheegay qalaas waxay tiri aniga waxaan ahay taajirad maalqabeen ayaan ahay waxaan leeyahay mara shirkada waaweyn ayaan leeyahay kumanaan qof ayaa ii shaqaysa ayay tiri diyaar mootinadii guursatood ka faa'iidaysato maya ayuu yiri maxaa dhacay ayay tiri
دي أنا وأنا مسلمان أهدوغنا وحو يحات هاي قبر قالا أيات هاي مركاسي يتروان سو إسلام آيا نفسد دي دي حولي ينو كو آمين آيا ويسو إسلام تاي قبر دي نينكي نوي قرستي وحي كو قرت الشركة دي هي دي أردن أي مغعيس كو قرت مدح وغرق تاي محو كو هيلا إسلايا ده هاي قبر دان يدو قالا أو أن إيمان هيسن أي وحي رادين جرت وليجين نين أي نفسد دي دي حولي هي دي كو آمين تو meeqa dhalinyaro aa maanta jirta oo isle allah amad gabar lacag la heshaa isle ya dhowrsanaanta iyaad ilaah subxaana wa tacaala ka xishooto ood ilaahay darta u dhowrsato wax ka fiican lama arko ugu wax ka wanaagsan lama arko qisada horta meesha sii ku eeg tahay wiilkaas dhowrsanaantiisii cibaadadiisii faraha badneyd wuxuu ku helay gabar dartiis ilaah subxaana wa tacaala inay islaam sabab uga dhigay haddana maal khabeen ah oo haddii xoolo adiyo wax galaan ay agteeda yaalaan nimco ayuu dhexda ka galay wuxuuna sabab ilaahay uga dhigay cibaadadiisii dhowrsanaantiisii araggiisa uu ka adkaaday maantana anti dhalinyaradu waddooyinka fadhiistaan ay leeyihiin quruxey maasha allah waad qurux badan tahay xabadkeeda la fiirinayaa lugteeda la fiirinayaa meel kasta oo jirkeeda ka mida oo ishu ay qabanaysaa la fiirinayaa cadaab ayaad shaqaysanaysaa indhaha waa laga sinaystaa oo indhaha maarata dhegaha waa laga sinaystaa oo xibnaha oo dhan waxaa la yidhi meel aan laga sinaysa lama arko iyo kula noqonin sinadu inay tahay meeshii maaragtay uqaaskeeda oo keliya laakiin jawaarixda qofka oo dhan ayaa la yidhi dhowrso indhahaaga laab oo ha fiirin ayaa lagu yidhi mar hadday ishu meel kaaga dhacdo mar labaad ha u celin ma fahanteen waa qisooyin aad qurux badan walaalahaygan ka faa'idaysano insha allah aana dhowrsantan dhowrsanaan karna aan dhowrsanno ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanno adkaartana aan laasimanno xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo murugta lagu qaada waa arkaysaan wax walba oo qofka bini-aadanka haysta oo murugo ah ama dhibaato ah hadduu qofku adkaar leeyahay uu ilaahay ku xiran yahay uu allah subxaana watacaala waddooyinka u jeexo qofku uu maro uu ka raysan wuuna ka caafimaaday insha allah aan iska dayno kuturikuteenta iyo waqiila waqaalada iyo wax wax naga soo gelay aan la arag waddankanagana allah subxaana watacaala aanu barino inuu ilaahay dowladda dhalatay dowlad caadil ah oo dadka aan kala saarin oon xin iyo dhibaato aan keenin ee ummadda isku mid ka dhigta saqiir iyo kabiir isku soo laqdi ilaahay nooga dhigo oo ilaahay inuu nooga dhigo meel aan usoo hiranno oo nabad ah waddankeena barwaaqo way taallaa laakiin amnigii yaa ayaan uulin iyo qof kasta inay leedahay aniga tayada ayaa ii cad oo aan laga wada shaqaynaynin dowladnimada iyo wanaaga iyo amniga waddamada sheeye aan joogno dadka iskale ayaa u shaqaystay ka dhigay amniga amniga ka wada shaqaynaya yar iyo weyn wixii dhibaato arkan soo sheegaya laakiin annaga qaarkeen ayaa wuxuu yahay dadan wanaagsanayn in dad kala laaya dad iska raba dadka in la dilo dad ay diin la tahay ayaan u badannahay ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuusho dhammaanteen xaqan allahna tuso ilaahayna ha naga dhigo kuwii maalintii toodu ay soo gasho ilaah ayagoo ku faraxsan la kulankiisa tawxiidka ku dhinta kuwii la oofsan ha naga dhigo ilaahay kuwii caafimaad taam ku noolada allah ha naga dhigo intaan nool nahay caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo allah nagu nooleeyo murugada iyo dhibaatada allah naga dulqaado soo dhawaada asxaabta xadla meel boo joogtaan liked iyo shared iyo commentiga waa xaggiina fikradaha war wanaagsan insha allah waan iga sugayaa subaxnimo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.